marka aad inantaadi aad gadayso aabihi Soomaaliyeed inantiisi wiilkeen waxba haysan xitaa duu ka soo doono uu leeyahay ninkani muxuu xoolo wada aabe ee aanay ama muxuu baasaboor leeyahay aabihi inantiisi gaashantii waxa uu ku xiraayo inantii soo hadhowto gudba ku dhacaysa een abwaana waxa jira deegaanada qaar oo Soomaalidu guurku uu ku qaalisan yahay iyo kuwa uu macquul yahay maxaa keeni kara ayaa isleeda waxa keeni kara dadkii oo aan waxba tabcabanayn aan waxba aan shaqaysanayn tusaalahaan waqooyiga iyo koonfurta oo hadda aan joogo difference baa u dhexeeya ma farq baa u dhexeeya dadka reer waqooyiga waa dad inta badan aan shaqo u abuurnayn hadal iyo magaraansa ay iska maalay yacni meel iska marmar iyo meelahaas ayay u badan yihiin marka wiilkii marka uu aanu shaqaysanayn dadkina qabaas kaga jiro wixii gabadha wixii ayadeed oo ka tahay laga bixin jiray ama isna shirin macooyadeed oo laga bixin jiray garaansa boqohalaad baa ku qafilan wiilkiina ma shaqaysanayo guurka markaa waa qaali 3,400 ka kacaya meherkii arooskiina waxa ku kacaya 4,000 gabadhii 10,000 laga yaabaa inuu ku kaco marka wiilkii waxa weeyaan wuxuu leeyahay inanta waxa leeyahay sida abka iyo ayiday loo aroosay ama wax u aroosan haddii aniga lay sameynayn guriga iska joogay markaas dhaqanka hore lagu sii dhigan yahay iyo rag iyo badankooda aan shaqaysanayn oo iska qayilaya oo iska macnaa iska marfashada meelaha iska fadhiya ayaa keeni kara inuu guurku qaaliyoobo marka waxaa xal u noqonaya in ragguna shaqaystaan weliba dadka waxbartay inay xafiis wada raadiyaan ma inay xitaa ay shaqo hoose haday heli karaan ay abuurtaan ayaa wanaagsan mar walba dadku mooda tagi karo xafiis marka gabdhuhu inay iyaguna waalidka ka xidhanta hawshan ayay waalidkuna sidii macaasida ay u yaraan lahayd in gabdhihiina meherka ay jabiyaan oo wixii hore ay ka yimaadaan waxaasan ahaan jirnay wiilashuna ay shaqaysaan oo biilkooda iyo reerkooda masruufan karaan qoyskan iyo gabadhan marinka ay masruuf ku leh ay mas-uuliyadda qaadi karaan guurka qaaliga ah ee aan hawshiisu sahlanayn maxaa ka dhalan kara waxaa ka dhalan kara in isma guursan waayo in derbiyada iyo gidaarada dadka iskugu tagaan in sida macnaha qoomankii hore lagu halaagay dadkana ay hadhow ciqaabi ku dhacdo hadda Soomaaliya ciqaabo uma yare marka aad inantaadii aad gadayso aabihii Soomaaliyeed inantiisi wiilkeen waxba haysan xitaa duu ka soo doono uu leeyahay ninkani muxuu xoolo wada aabe ee aanay ama muxuu baasaboor leeyahay aabihii inantiisi gaashantii waxa uu ku xiraayo inantiisi hadhowto gudba ku dhacaysa marka waxa wanaagsan inaan waalidku ama aabba ama hooyo aanay shuruud ku xidhin oo wiilka soo doonanaya haddii uu akhlaaq leeyahay diinna leeyahay dadnimana leeyahay adduun ilaahay baa bixiya hees a shoqaleyn macayaa siin qaadi jireen waxaa ka mid ahay isagu ku araaranaya waxay ka bilaabaysay anigu wuxuu ka bilaabayay deeqda ilaahay ba hayee anagu waan dadaalayaa adigu daacad iyahow deeqda ilaahay ba baxshee anagu waan dadaalayaaye adigu daacad iyahow ilaahay waa deeqda bixiya laakiin aniga dadaal baa la gudboon laakiin adiga maxaa kula gudboon daacadnimo waa tii ahayd haweenku kun bay ka hadlayaan kuwa ka raacaan marka halkaasna waxba ka yara moogta uu ka yara dardaarmaya